السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم ومعلم بشكا هابي وان إن شاء الله عشر كي تحنية نوصو عضا عشر كينا دو قسو قار وقت صلاة إن شاء الله واجب كلا نوصو صلاة سو قدو كدب عشر كينا دي بلو يسو إن شاء الله انتي جيرنا الله عافية انتي قلواش كجر الله عافية انتي بطالات كجر الله عافية انتي دمتنا الله ونحرستو جرامر أودني معلومان جرامر كصوبة دي هذا أولي ما انتو حسوق هذا نينا إريو oo jamaa nuwatan oo diinna nuwatan soo ayga jumlad gelinayna ere grammar code sida uu wataan waa iyo qaabka jumlad ay u gelinayna fiirinayna insha Allah sala ereydaas ere khallan ma qaadanayna jumlad oo ku doow qoonayna ay insha Allah asal keenna direct u gelinayna waxaan dhahnay umoja aan kamna qaybti ciwaankeen waxaan aragnaa meel waxaan u qoran umoja meel waxaan u qoran wingi meelna waxaan u qoran ukanusha so umoja daar muhawa wa mufrad wa umoja wa mufrad wa wingi muhawa wa jamaa wa ukanusha muhawa wa dinu wa yo hafirna yo qabka jumlad ku gelile jumlad ay wingi la okay son wingi youtube wa sarazili na dal marle khamram ah walba me ku taw mustaqim ila sawta ma tamayte ama fakare ka fasray afuka bedelane umoja mebel kuwele mufrad de nisbe dilasi okay sharif wingi ne may boha jamaa ali kuwele suman u kanu shani dinwa okay wa ata fama ita ma haya okay number 2 hanga mna firi tengeneza fi'l ka anqamno wa tengeneza wa erega firi tengeneza wa hagaji wa fi'l amr wa so da jumlad gashana firi jumlad isu ska fuda kiswahili tabta wala ka suman tengeneza dadho tengeneza waxaan ku leeyahay tengeneza wixii lagu hagaajinayo meesha gashanaysa tengeneza waa hagaaji tengeneza leedahay maxaa la hagaajiya tengeneza nyumba dadha guriga hagaaji waa tengeneza nyumba vizuri guriga si fiican u hagaaji tengeneza nyumba vizuri soo jeedi okay dad badan haday yihiin magdam tengeneza waa hagaaji hataa ka dhigi rabno jamaa waxay isku bedelaysaa meesha tengeneza aan qabnay meesha tengeneza ay ku ahayd markay saan ay tahay tengeneza suman tengeneza hagaaji suman adaa rabna inaa jamaca ka dhigna ficil inaa jamaca ka dhigayno meeshan meesha u dambayso adan waxaa ku bedelaysaa eeniya ku bedelaysaa tengeneza hagaaji suman hagaajiya dad badanaa dhihi rabtaa eeda u dambayso eni ku bedel jamaa saasay ku noqonay firi tenge hena dhanaysa tenge ne zeni hena dhanaysa marka meeshan eedan waxay isku bedelaysa eni isku bedelaysa tenge ne zeni waa hagaaji waa firi lacala waxaa ku imaaday laala waa seexo waa halku faada hadlaysa ficil amr waa laala waa seexo laakiin haddaa ka dhigi rabno seexda dad badan haddaa dhigi rabno aadanaa bixinaysa meeshan aadan bedelkeeda waxaa ku bedelaysaa eniya ku bedelaysaa meeshii laala ahayd marka waxay isku bedelaysaa laaleni isku bedelaysaa laaleni waa seexdo waa dad badanaa la hadlayna laala seexo laaleni waa seexdo waa okay umaleyna eh so tengeneza nyumba guriga hagaaji vizuri tengenezeni aleda si fiican u hagaaji waa taandika tengenezeni marka waxaan dhahnay hagaaji laakiin haddaad diidmo ka dhigi rabtid hagaajinin haddaa dhihi rabtadana ficilkii tengeneza di aqabti haddaa diidmaha ka dhigayno tengeneza suman so haddaad diidmo ka dhigaysid waxaa ka bilaabaysaa jumlada usi aa ka bilaabaysa horta kabacdi jumladaada qaado usi meesha tengeneza ayada isku bedele tengeneze usi tengeneze ee naqay mankadan haddaad diidmo ka dhigaysa saasa isku bedelaysa so tengeneza wa hagaaji jamcad waxay noqonaysaa tengenezeni wa aadana waxaan ku bedela eni haddaa diidmo ka dhigaayo usi aan ka bilaabayaa meesha u dambaysa aadaheedna ee isku bedela usi tengeneze ahagaajininay noqonaysaa dugeman mila sota haya taandika waa google wa taandika waa google wa taandika google wa gendani shamba sana taandika waa google wa taandika waa google suman taandika waa google suman google hadaa dhihi rabtid taandika kitaandaa dhigi kartaa firi sariirta google
waxaa leedahay tandika, tandika kitanda leedahay, tandika waa google, kitanda waa soman, tandika kitanda sariirta google waa. Waxaan rabnaa hadda aan ka dhigayno jamac meesha tandika ee waxay isku bedelaysaa tandikeni isku bedelaysaa fiiri tandika soman meeshaas aadaas waxa u bedelaysaa eni ku bedelaysaa tandikeni noqonaysaa google waa. Jamaa ka hadlaysaa tandikeni, tandikeni google. Okay, hadaa ka dhigi rabno ha googlin, hadaa ka dhigi rabno tandikadii aad qabti usi aa ka bilaabaysaa meesha tandika ayna tandike ee isku bedelay usi tandike ee noqonaysaa. So tandika waa google, kitanda sariirta google waa. Tandika kitanda sariirta google. So tandikeni waa google, usi tandikeni waxa waa ha googlin waa. Meeshan waxaan qabnaa choma aleena, choma, choma waa gub waa. Qashinka gub aa dhihi rabnaa waxaa leeyahay choma taakataaka aa leeyahay fiiri choma keligeed gub soomahan wixii la gubaa meesha raaciyeena choma waa gub waa. Waxaa leeyahay choma waa gub, choma taakataaka aa leedahay, choma taakataaka, qashinka gub soo mujeedi choma taakataaka. Laakiin haddaa jamaca ka dhiganayo okay soman, haddaa jamaca ka dhiganayo meeshan choma aadana bixinaynaa eniya ku bedelaynaa meeshan fiir madan choma inta isku bedeshi chomeni guba waay idinka waay chomeni taakataaka qashinka guba waay. Laakiin ha gubin haddaa dhiiraw waxaa leeyahay usi chome, usi chome taakataaka asu socona soman. Okay, jaza aan qabna, jaza waa buuxi waay, jaza buuxi waay, jaza waa buuxi waay. Haddaa jamaca ka dhigaay aadiya tuura soman eniya ku bedelaya jazeni naqay soman ha jaza maji biya buuxi waay. Jaza jumlad fudud qaado, jaza maji la socona, jaza maji, jaza maji maxaa saaka idinka soconaa ji quraca la idin soo diiday boqol bimbo shito serious macanka lama qosolaynaa soo daadane maalim dadaa laga soo xanaajiya maogsinta inta marka imaadaan macalinka sheeko noo bilaaba inaa qosolnaa rabnaa ma qosolaynaa ku adkaynaa si daraad gabadha camal qosolso isku celiyeysa inuu qosolaysaa markii dambe dadka qaarkood maogsinta caadi u qosolaan dadna caloo sheeko qosolaan markay qosolaan ilan dadna caadi u qosolaan ma qosolaysa u dhehi halmaray soo daasay idan a qosolo isku celinaysa halmar mataqas ka soo dibay jeer jamaca ka dhigaya meeshan waxaan ka dhigaya eni. Laakiin buuxin haddaa dhihi rabno usi aan ka bilaabaya jaze meeshan isku bedelay usi jaze a buuxinayn waay. Okay, waa cheka waa qosol waay, cheka vizuri si fiican u qosol, cheka qosol waay vizuri soman, cheka qosol waay lalula cheka vizuri, cheka vizuri si fiican u qosol lalula cheka vizuri ukitaka haddaa rabti cheka qosol cheka vizuri waxay noqonaysaa si fiican u qosol fiiri cheka waa qosol laakiin qosla chekeni ale soman ha chekeni waa qosla waa chekeni waa qosla waa chekeni meesha cheka naga dambe waxa u bedeli eniya u bedeli maragtaa chekeni naqata haddaa diidna ka dhigaay ha qoslina ku dhiiro usi aan ka bilaabaya alaykum salaam usi cheke ee naqaysaa usi cheke, usi cheke, usi cheke ha qoslin waa usi cheke waa ha qoslin. Okay soman, waxaan qabnaa chota, chota ergas chota waa dhaamin waay chota maaji hadii lagu dhaha low jerma soo celi no chota waa dhaami waay. Haddaa dhaan magdamo chota maaji biyaha dhaami waay. Chota waa dhaami waay soman. Haddaa ka dhigi rabno dhaamiya choteni waay aadiya bixinaa soman chota meesha ehe haddaa jamaca ka dhigi rabo waxaa leeyahay chuteni dhaamiya aada meesha ka tuur chuteni waa dhaamiya waa. Ha dhaaminin usi chote, leedahay usi chote maaji bii ha dhaaminin.
usichote ambule, usichote maji biha damine, usichote maji, usichote maji biha damine. Okay, so man, rauka, rauka wa kalahidwa, rauka wa kalahidwa. So man, ah, wan soka lahay, marwara soka kalahay, adha ambule, nili rauka alay, nili, nili rauka jana usiku, alay jana soka lahay alay, rauka. Malum walguna soka laha, mimi hu rauka, kila siku. So rauka wa kalahidwa. Raukeni wa hawa, soka laha wa ilenga damwa. Raukeni ya subuya di ilenga, subihi soka laha. Raukeni ya lea fili. Jumladuka gawana kariga. Raukeni soka laha wa. Raukeni ya subuya, subihi soka laha wa. Raukeni wa jamaa wata. Lakin halko mlo doa laha, maadila bisi, rauka lele meshas. Rauka kule, rauka soka laha. Rauka subuhi suhi sokala. Angkabna mention, iba angkabna. Kwa ni linga kaso shatayna ya makitam, komenti gusho kwa. Jawabtan. Mention marita, iba, iba wa hadidwa, wa hala hadidwa. Iba marika wa hinakana hadwa. Wa hakarigesa marika linka, hadawa, hada hakarigesa. Iba pesa dalan, laakta had soman. Wa hakarigesa, hada. Laaga hadawa, sumjidit, hada hakarigesa. Kanu hawa had. وحكريسا حدا يو حدنا كريسا اسفن سومان ساوشد الكفيري سكومه وريح واي سكومه وحين قطابا كان عياك وغاليد لوو خن سومان غاليد دتكلا كو سوره وكسان اني تنو غالي واي سو سكومه ريحن وين قطا سكومه باركن وغاليد لوو خن وين قطا سومان عياركا سو كان هاو سكومه وريح وانا ميدارن سكومه وريح وحكريسا ريحه يو حكريسا يو حريحنا كريسا ayo hangamna fanya marigna fanya wa samay way fanya wa samay way fanya wa samay waxa ka digaysa samaya iyo ha samaynina wabillahi tawfiq assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.